gaadiid leedii yaraayd ee magaalada Berbera ayaan ku suganahay aad kamid tahay qaabab kala duwan bay tagaa sidoo ku shaqeysa marka magaalooyinka laga hadlayo Berbera markay joogno een idin ku qaab nooceeya iyo idin ku ga shaqeysaan bulshada ugu adeegtaan waxaan ku qaadnaa qiimo yar oo raali gelinayo 7000 shilin qofkii waxaan hor dhignaa hal la helku doonayo xamba xafadiisi aanba meesha doonayo ayaan hor dhignaa marka qofkii saasan ugu adeegnaa bulshada saasan ugu adeegnaa aad iyo aad baan yaa si wanaagsan baan ugu adeegnaa si wanaagsan baad ugu adeegnaa marka ka waraneen rashko kale maxaa lagu qaadaya qofkii waxaa lagu qaadaya qiimaha waa 7000 shilin waan kala duwan tahay oo meelaha haddii ma garaysaa mitin ba talaalo kale qiimo gaar ah lagu tagaa meelaha magaalada ka baxsan ee korneyaashana waa qiimo gaar ah intan magaalada suuqa iyo intan dhowdhow xaafadaha dhowdhow ayaa 7000 marka waa sidaa waa ka sii badanaysa haa laakiin habkii dhoweyahan maaha habkii dhoweyn maaha dhoweyuhu wuxuu eegaa kilomitarka anagoo kilomitar ma eegno qofkii waxa weeyaan waxaan qiimo ayay leedahay qiimo gaar ba u go'aama wasdaan marka ka waran jawiga shaqada iyo shaqada saaha waa iska okay muddo soo yaa normal meed kaas weeyaan de iyo tan kale caadiga sabaa soo dhamaad way kulli waxa weeyaan in dhoweyahaas xagga Hargeysa ayuu ka shaqeeyaa kulli waxaa laga yaabaa inaan anaga dhoweyahan aan noo fiicnaan inaan dhoweyahaas ku daro anaan dhoweyahaan noo fiicnaan sidaan loo qaataa